السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولكن برج ميريا معلومها بوحي نورك إن هنا لكم أيام قيبها كل دوان إيه مدو غيرب أما كودهان بيش عالم كلوي خانو خيل دان تو غدر أي حسبية المعارض كيه هو ذو مريان كاركارنا ورح ليرين كودهان إلى كل مين حسبي كمحافظ كا يتلاذ حيا يلا بذ حسبي المعارض كا يبغى الكور بنتو ذا كودهان سوق بي أدوا عن سويتين إنه بشرة جمهورية الصومال لهم حوري الله حيرك الله يدعو كوب يستقاش سلاش لبيا لباتن لباتن حيرك سوحا كهالليا وحيرك دور شوين كقود وحو كهالليا قودهان حلق الله قبنا يو دور شد ملح تويدا مددو مركا ايكار سنتهاي او تماما يو او اه بقول ايا لباتن اشو مركا ايكار سنتهاي وحيا بها اللوغة باهاي هاي كوميشنك كوميشن كنو ويلوغن هاي وقدوميه أي شغلة تلوير بحجية سر رسمية وسوق بيي وها عبد الرشيد خيرا ربيه كوميشي قوحا كان علي وغرا وعويا حبنتا إميكا كدوميها لو علي مساري يلا بحب نوض وكري صدح دا حب نوض أي كوميشي كان سيقا سيحري لانتين وقت قوي سكوريا هذا بحس بيزن معافد يكون معارف كا يبرشد بحين وشيقنا بالحير كاين يستوى تاقان oo ay eegan oo ay ka bogtaan si ay markaas ugu socdaan waxyaabaha isbeddeli kara hadii ay noqoto xeerkaasi waxa uu ka hadlayo waa Burji Media oo kale fadlan indhaha fur hadda siyaasadda ku jirto waa taa isbeddelka aan la hadlaynaa ama bulshooyinka xeerarka kala duwani waa waxyaabaha la isku maandhafsan yahay ee lagu hayo ama risle yahay xilligaas ay ku dhacayso doorashadu waxa uu ka tilmaamay wuxuu ka tibaxayna halkaas aan hadii soo dhigay horena barnaamijyada ugu soo qaadanay وبستي فيديو وكنا فضلنا عطيان دقاء السبت اللايكا يكومت كاوست ومقوداف السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قراشادو هاداي روح لا تايسو قران ايو قرات كيس السوق ابا هدي لولا قران ايو قردر روو قاتاني كي يلي قرات كيسي حاجادو مركاي قوبا اوضا ايه قودة علوس توب تو كري جيني قاشان تاي او قولا كفولا هادي قروح لقويا غانا نكا كري تاليس قا مالي تعرينتو هالكا اوغو علوس اوغو هالي سيسان مرايسو aya haydinta la isu yimaado in la faaqido oo la la faaguro oo lagu guulo oo lagu dhaxo oo lagu xiqo oo lagu daalo ayaa saa loo soo fadhiisay marka soo reeyo baa waxba hadlina soo arinta tan iyo ka hadalkeedii xalkeeda ma aha sida ay sida ay sida ay islaasun kula ka fuulka waxa la yiraahdaa waad goon imka haashi halka ka fadhiye leedo waxa lagu xukumay inaad imka kara gabay tirso aad imka alifto tabadeeda waxa ka soo dhiiqay oo yiraahdaa waa waxaanu xurriyeelanay dawaan in cunaa la qabtay ama sida yeelay ama sida yeeliyo wax waliba ku talagal bay ku qabsoomaane waxa weeyaan karitaliska waxa lagu yaqaan had iyo goor wuxuu soo jeediyaa talooyin aanu ka saa laga fakerin oo la shiilin oo la tijaabin oo had iyo goor wixii soo dhig wuxuu yiraahdaa si fudud oo maaragtay hadhowra isbixi weyda bogta xaajadu markay goobooda iyo gowda culus joogto keligii nin gaashaantay uu gola ka fuula si fudud uu buu isaga yiraahdaa talada hadalka uu yiraahdaa gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaye labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelaya kalitaliska teenin yira ma ogolani yiraahda waynu gudboonahay aan iska barbartaago waa inuu nin waliba xagga dambe uun durbaanada la tumayo iyo waa inuu xagga dambe uu ka maqlayaa laakiin de ma ogola dhinacan iyo dhinacan cid barbartimaata gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaye labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelayaaye arrin lalama guule ee warkuu guray yidhaahday dadka wuxuu u gacan haadiyaa qof iyo gaarkiisi gogol wuu ku shaashoonayaa loo gudboon yahay gendi iyo dhukaan buu qabaa cudurro guumeydi sida guray fallaagoobay buu gooni joog yahay kul hadduu nin mowd lagu gudbaday tiisa uga guuro xil uunbuu gudoontay ka bayl gudashadiisii seetada nin goostaba wuxuu geystay lala yaabi afrika waxay ku cuntay marka ninkii taga ee xididaysta uu meel walba hadii ilaahay ka dhigo maaragtay uu hadii ilaahay ka dhigo lug gashado ay ruux ruuxidiisa iyo gelgeliddiisu adkaato markaasuun bay isku waafaqdaa inuu xun yahay intaa uu dhow yahay ama uu wax laga qaban karo ee ay fududahay waxyeelidiisa iyo rididdiisa intuba heshiisku ma aho inta iyadu murmayse midalaya waa wanaagsan yahay midalaya waa xun yahay ayuu jiidanayaa tegayaayo maalin wax ka qabashadiisu ay aad u adag tahay ayaa la isku raacayaa inuu ninku qariban yahay seetada nin goostaba wuxuu geystay lala yaabiyey gaar ayo cuunkii nin hadduu tashiga guurta faran kari garaanayso
intaanan maanta halkan fadhido oo talan wada leh oo la yidhaahdo talada ummadda intiinaasaan wadaaga bal ka warrama waan idhaahdo haddaba intiinu iska hurdo taga oo intii laynoo wada diray anaa ku filane waa mahadsantihiin aniga uniga warsuga nin hadduu tashiga guuto faran keli ganaanaysto garayucuunki iyo shinnida gurucya dhaadheerta giryaalayaashiiyo fulaha laguma guuraanka gumarta iyo maajeenta iyo geedxunka iyo tuuga gungunaafka iyo maarta iyo gocorka aan quudhin ku nin oo guraan gura hadduu goob isugu keeno guufkiiyo haddii hooda iyo giniga loo qaybsho dadka kale intii gudan haddii gararka loo jiido guubaabadeedii haddii loogu godadleeyo hadallada galoofta ah haddii loogu malagaaxsho guryo noqoshadeedii haddii lagu gawaanraacsho gabbaldayo sidiisii hadday laba gardaymooto shimbiraha gabraatiya hadday galo wax weydiiso kol hadday galayr soo kalahay laabta uga guuxdo garbaraar cadaysanay hadduu gooyo taladeeda guulkeedu dheeraa sidii geeyadii bixin waxaa lagu yaqaanaa kalitaliska ummadda markuu dhex galo ishuu saa u mariyaado inta aan hadalkiisa waxba ka soo celinay inta markuu hadlayo hoos wax weegiisa inta ama hunguri ama kursi ama magac u xilanaysa derejo intaasunbuu xilka u diibtaa intaasuu urursadaa dabadeedna inta wax garatana xarigu baa loo jiidaa intaasubaa daba yaacda uun xaqiiqo iyo wax dhacay oo maaragtay dejiro ruun aan arkay baa ilaa maxamed siyaad barre ka shalay jirana uu gabaygu ku saabsan yahay mid maanta jirana uu ku saabsan yahay kabar bacda waxa weeyaan sifuu magficilun buu gabaygu ka hadlaya qof hebel la yidhaahdo ka hadlba uu ficilkaa wixii la yimaada unbuu ayuu ku saabsan yahay dabadeedna intaa markuu sameeyo dadka marba intuu shiriya unbuu si yaroo fudud wax ugu sheegaya waayo wuxuu yaqaanaa goldalooladeeda oo si yaroo fudud buu u qancinaya wuxuu leya oo ma ogtihiin sida iyo sidaasna baynu samaynayna britoyn hadii laakiin halkaa ka dusayna dabeetana halkii baynu gelayna dabeetana waa khalaas brito markay beenowdana wuxuu le waan yeeli lahay sow hebel iyo hebel iyo hebel sow kuwani ima haystaan faraqa iyo dacalada iyo dhinacu kama aan dhaqaaqi waayo maalin bashanta uu isnaad waxbay karteen ayuubuu dadka ku reebaya dadkiina ku inay ku jeesanaya ilaa wuu garanayaa inay ku jeesanayaan iyagu ma qiimayn karaan yaa qaldan iyo xagu qaladku ka jiraa intaa laysku jeedaa buu isagiina maaragta ayuu dhaqaaqayaa